madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi wasiirada ayaa maanta kormeer ku tagay isbitaalka guud ee magaalada Galkacyo iyo dhaawacyadii ka dhashay dagaaladii dhawaan ka dhacay magaalada Galkacyo. Ugu horeyn agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Galkacyo Dr. Maxamed Xuseen ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa ku soo dhaweeyay isbitaalka wuxuuna uga warbixiyay xaaladda isbitaalka. madaxweynaheena Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo tiimkiisa golaha wasaarada waxaan kala soo dhaweynaa dhammaan wafuudda la socotay madaxweynaha. waxaan soo dhaweynaa shaqaalaha isbitaalka, takhaatiirta ugu horeyso, nurses-ka oo dhammaan halkan fadhiya, qolada ka socota dowladda gobolka iyo dowladda maxalliga ah. Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in lagu jiro xaalad adag, asagoona uga mahadceliyay dhakhaatiirta iyo dhammaan howlwadeennada isbitaalka dadaalada iyo shaqada adag oo ay u hayaan shacabka. waana ku faraxsanahay inaan maanta soo booqdo isbitaalka weyna Galkacyo. aada iyo aada ayaan ugu mahadnaqayaa maamulka iyo shaqaalaha dhakhaatiirta isbitaalkan iyo guddigii dhismaha isbitaalka. intuba dadaalka aan kala go'a lahayn ee ay runtii muujiyeen. waxaan ugu farxa weeye dhaawacoo la daaweynayo iyo isbitaalkii oo dhismihiisii socdo oo la isdhinac wado oo isgarab socda waa ku mahadsan yihiin. sidoo kale madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa booqday dhaawacyadii ku waxyeeleeyay dagaaladii dhowaan ka dhacay magaalada Galkacyo ee ku jira isbitaalka guud ee magaalada Galkacyo, asagoona eebbe uga baryay inuu caafiyo. ugu dambeyn madaxweyne Gaas ayaa mahadcelin ballaaran u jeediyey dhammaan jaaliyadii iyo dadkii ka qayb qaatay dib u dhiska isbitaalka guud ee magaalada Galkacyo oo qaybo ka mid a burbur ka soo gaaray qaraxyadii xooganaa ee bishii ogos ka dhacay magaalada. Dr. Maxamed Jacsale, guddoomiyaha guddiga dib u dhiska isbitaalka, intii ka qayb qaadatay gaar ahaan qurba joogta Puntland, intii ka qayb qaadatayna waan bogaadinayna waana ku mahadsan yihiin. inta kalena magaalooyinka dalka ugu waaweynaan ognahay oo gudaha Puntland ay ku badnaayeen qaar badan waxba kama imaan waa oga. waxaan rajaynaynaa marka in ay ku daydaan tuulooyin yar waxaan ogahay oo runtii aada u muujiyey. Cabdirashiid Cabdullaahi, Warsame Telefishinka Caalamiga, Star TV, magaalada Galkacyo.